ساكا وحنا صباح نمهورة ولا بارس ديد دي كوسو شرمالني اندي بيغا دقمدا ودا مقو دادك براك عياشا عنا غو كسعنا ورور كدلتير يس حلقان ما دلتير organization وهل كان بوقشو يو وري وري سي ونمي سيدا حالة دو دي قوت هيا ما عافمات كو دي قوت اما بالنروشا يكون نولي هي انان او كور قلو مركا وحانو آد يا آد اوصو اندي دي قبيا هان با كامكا وامل آد يا آد ايوغو موقاتو وحوغاها نباتا يو آمو عنين محاي لها نسبيال آدو يرير غربيات كريسان وامل باهية بدني كم مقدان حق بيها حق عافماتك iya xaga waliba maxay ilaahday yaan wax barashada intuba waxaad moodaa inay aad iyo aad hoos ugu dhacsan yihiin magacayga waxa la dhahaa aamin abdullahi ali waxa weeyaan waxaan u nahay dadka kaamka jooga dadkaasi waxay ahaayeen baraka xoolihii baa ka baxay ilaahay baa isu keenay waa dadka jooga ilaahay bay tiisa tahay waxa weeye waxaan u baahanahay lambar 1 wax barasho waxaan u baahanahay biyo waxaan u baahanahay baad dadba aan itaa lahayn dadba xaqaya dadba xoog lahayn dadba xanuunsanaya oo iska jiifa wax biyaha iyo waxbarashada iyo baadka qarbadkayaga laguma shubin biyo sanad iyo badh boostada waxaan laga siiyaa 15 dadbaan haysanba 15ka dadbaan haysan dadba 5,000 haysan dadba ilaahay xaalkiisa og yahay dadbaan foostooyin lahayn dadbaan darama lahayn booyada iibka qaar baa waxay ku shubtaan aan haysan anagu halkan waxaa muddo in badan baan joogleyo dee waxa weeye barakac weeye dadkaasna waxa weeye dadkii abaarihii soo barakiciyeen dadkii abaaruhu soo barakiciyeen weeye baahiyaadkoodu aad buu badiye waxa weeye biyo la'aan cunto la'aan hoy la'aan oo ay weliba ugu sii daratay suuliyada iyo ma garanaysaa waxyaabaha noocaas ayaa ugu sii badan hoygoodana waad arkaysaa waxbarashadu waa ku durugsan tahay malcaamada ma leh haddii alla ku rooyo baahiyaad badan baa meeshan ka muuqda oo la doonayo in ummadda laga dacaawiyo biyuhu waxa weeye iib waa iib joogtaa weeye mar walba waa la iibsanayaa haddii roob dayo haddii kaleba waa la iibsanayaa waxa weeye waa adigu ayaaba dhaweed weyn iman jireen iyadoo dee xanaanooyin iyo waxaa laakiin xanaanadu way ku turugsan tahay dadkan aadna daryeel aadana looguma qabo saddex baa u daran cunto la'aan iyo biyo la'aan iyo suuliyada magacaygu waxa weeye qadan axmed yuusuf waxaan ahay goobta aamuso dhuuq may wax waxbarashaa kama dhisnaa laakiin de waxa waxa u dhigay waxa wax dhahaa waxaan u dhiganaa midna lama hayo maya wax xanaana iyo dhakhaatiirtoona midna ma laha maya waan soo iibsanaa biyaha ha lacagta anagaas ka bixinna booyada waan gartay cid wax raashinaydi ka caawisa ama xagga guryaha dhismahooda ama ma jira may cidba cid wax caawina maba aragna ilaa iyo iminka inteeba idinku dambaysay aadnaan arag cid caawimadiisay ilaa intii dagaaladu dhiceen xagga laga yimiba cid maana arag hadda waxaan joognaa kaam ka mid a kaamamkii aanu maanta booqanaynay oo aad iyo aad isaguna ka mid ah kaamamka wax badan u baahan haday tahay fayadhowrka oo ay suuliyadii kaba maqan yihiin dhanka biyaha oo aad iyo aad iyaguna aanay wax biyaha ka muuqan xagga caafimaadka oo iyaguna wax caafimaadba sheegtaaba aanay ka muuqan halkana waxaanu kula kurannay dhismo hadda laga wado dhismahaasoo uga dhigan ama dadka kaamka uga dhigan isla daar ay dhisanayaan oo kale ama bino ay hadda binaynayaan oo cusub taasoo ku tusaysa baahiyaha halkan yaalla ee kala duwan ee aadka iyo aadka u adag ee una baahan gargaar degdeg ah oo si degdega loola soo gaadho asia halkan maxaa ugu daran aad imika isleedahay waa ugu baahi badan yihiin oo waa la soo gaarsiin kara wallahi waxyaabo badan biyaha caafimaadka dee waxyaabo badan baa jira oo halkan dee lagu soo koobi karo waan gartay aasiya hoygan aad imika dhisaysa ma hoyga aad degi lahayd baa haa goobo caafimaad u ka dhisanay dee ma jiraan waad arki kartaayoo kamarada dee waad ku arki kartaa aaga oo dhan weli iskuul lagama dhisin maxaan ku dhahdaaye kama dhisna goobo ardaydu caruurta xitaa wax ku barataa ma jirto
وان قرتي هاسي عبد ما سنتا هو يقول مركا مكيري قابا قيلا يا مش يقويس لن باتي ينو عرور يو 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 عبابلة ما يقويس لن او عرور يا ها ها ان شاء الله وان قرتي حق بيها ما اي بيدن كوي مادان ما هيا دا ايدي كعاوية ما اب ما عيد كلا ايدي شيسة هيا دا كينا اي بلغو ما كينا والله يا ملوحة تعب عمنا ملوحة تعب اي ملوحة هذا البرد بحنا قصي كرتا عما ملوحة وقو ودي بضرنا دي بكدت كالك اندي جلسة حد بالي يو كنت كوكوش كبضان كما تقول كوكوش اي باهدو دو قدر وحمر الشمال سكول مالي وحقو لدي باهي بيوت باهي رنطود عندنا لمسي وحو لمسي يو مرحبا دارتا دي بخوا وحيدا هاني ويكوكي لقلم مالي سوريا مالي وقرتو يا حق